halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe Jawhar. Qodobada warka raadiyaha telefishinka aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya banaanbax ka dhacay degmada Duulo Bardee gobolka Hiiraan iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Shirka guddiga amniga doorashooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka magaalada Gaalkacyo oo ka waramay weerarka ka dhacay gobolkaasi Mudug. Shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha amniga Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Haweenka Galmudug oo ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka taagan maamulka Galmudug. Kulan wadatashi ah oo ka furmay magaalada Muqdisho. Iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga oo kulamo la qaatay wafdi ka socda Midowga Yurub. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyaha iyo TV-ga. Haatana isagoo dhammaystiran. Banaanbax ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buulo Bardee ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaas warar dheeraad ay ka soo baxayaan. Wariyahayaga Seeko ayaa halkaas noogu soo diray. Ciyaal yar yar ayaa soo shaqay kadib meesha waa tagnaa ka. Dhammaankiina sidaas ayaa ku soo qabanay. In ka badanna meesha waa taalaa, inshaallah ku soo aragnay. Waxaa maanta banaanbax ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka degmada Buulo Bardee ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay bulshada halkaasi ku dhaqan ay kaga soo horjeedeen. Sida la sheegay, dameer lagu qalay kawaanka hilibka ee degmada Buulo Bardee ee gobolkaasi Hiiraan. Shacabka ayaa sheegay in ay indhahooda ku soo arkeen dameerkaasi. Ay sheegeen in sidii xayawaanka xalaasha ahaa oo kale lagu qalay kawaanka, kadibna la kala dhigdhigay sida dadka looga iibin lahaa. Tani ayaa ah mid aan ku cusbeyn geyiga Soomaalida, dhigto gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale inta degmada Buulo Bardee isla gobolka Hiiraan. Abuqadir Daawud, ZTV, Bradwin. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cumar Guux ayaa sii anbaqaaday. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano, wasiiro iyo ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib, guddoomiyaha ayaa loo soo gelbiyey halka uu ka degi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo warbaahinta kula hadlay. waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safar ee uu u tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bismillaah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Dr. Maxamed Nuur Gacal, guddoomiye ku xigeenka koowaad dowlad goboleedka Hirshabeelle, senatarradeyda Naciima, xildhibaanadeenna nagala jooga heer federaal, xildhibaanada nagala jooga Galmudug ee soo dhaweynta ka qayb qaatay, xildhibaanada Hirshabeelle, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhallinyarta ee maanta isugu timid halkan ee kasoo dhaweynta kasoo qayb gashay, idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo soo fududeeyay safarkan, naguna keenay nabadgelyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii halka ay nagu soo dhaweeyay ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacaayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Dr. Gacal, oo aan nahay dad aad isugu dhow oo saaxiiba ah. Waxaana maanta aad ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si nagu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug,
oo ayagana si mugla ugu yimid halkan si anaga noo soo dhaweeyaan. Waxaan ka mahadcelinaynaa safiirada, wasiirada, ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhaweeyaan Muqdisho. Ma rabaa inaan hadalka sii dheereeyo, waxaan rabaa mahadaas inaan u qaado qof walba oo saantiis halka inoo keenay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo hawlo badan baan hor yaallo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noogu dhamaad doonto sida Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu noogu fududeeyo. Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntan. Waxaan idin leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin. Duumiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa safarkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Cumar Guux, Raadiyo iyo TV-ga City, Jowhar. Shirka Guddiga Amniga Doorashooyinka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Abuukar Cali Maxamed, hasiye dheere. Maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka. Waa afayeenka ciidanka booliiska dalka Sadiiq Aadan Cali oo ka waramaya ujeedka shirka saddexda maalmood Muqdisho uga soconaya oo looga arinsanayo ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan si looga hortago khaladaadaha doorasho ee dhaca inta lagu guda jiro doorashooyinka. Wuxuu socon doonaa saddex biri labada cisho soo socotay maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13ka bisha ilaa 15ka. Waxaana shirkan uu socon doonaa 15ka bishan December ee sanadkan 2020. Waxaana shir qaran oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan xubnaha matala maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana furay shirka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyaasha iyo taliye xigeenada ee booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubna ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa saddex biri labada cisho soo socotay maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13ka bisha ilaa 15ka bisha oo looga arinsanayo amniga diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2021. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran assessment iyo qiimeyn uu kusoo sameeyey dowladaha qaarkood dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaan ugu soo kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2021. Shirkan maanta ayuu noo furmay wuxuuna noo xirmi doonaa 15ka bisha hadii Ilaahay yiraahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada Amison Police iyo Military, dowladaha saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dowliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FET oo xubnahooda dhammaantood guddiga ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationo qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo u diyaargarowga amniga doorashooyinka sida ugu qurux badnaana loo diyaargarowo loona qabto si doorashada sanadkan ugu soo foodlo ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa. Wax ka yar 2 bilood guud ahaan dalka waxaa ka dhacay isbeddel doorasho oo ku saabsan midda xildhibaanada iyo midda hoggaanka sare ee dalka. Sida caadada ah, inkastoo ay dhici karto in ay soo laabtaan mas-uuliyiin xilligan jooga, taasi oo sababi karta khalkhal amni sida ay aaminsan yihiin dadka qaarkii. Waxaana shirkan uu gundhig u yahay kahortaga amuuraha la xiriira amni darada. Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Yare, Raadiyo TV-ga City, magaalada Jowhar. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen golaha amniga maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaasi. Zakariya Cusmaan ayaa sii anbaqaaday. Shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ah dowlad goboleedkaasi. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa loogu hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo sidoo kale kulanka bogaadin loogu jeediyay ciidamada howlgalka kala duwan ka wada deegaanada ku teedsan Kismaayo iyo magaalooyinka kale. Jaamac Axmed Xasan
afyanka ciidanka booliska maamulka Jubaland ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha kale ee kulanka lagu hadlay. Dood dheer iyo falanqayn kadib, goluhu wuxuu isku raacay in la qabto guddi ka shaqeynaya ammaanka arrimaha hoos ku xusan ee wax looga qabanayo ammaanka guud. Number one, shirkadaha tagaasida ee ka hawlgala magaalada Kismaayo, gaarayana 12 shirkadood ee ka diiwaangashan wasaaradda gaadiidka. Dowlad goboleedka Jubaland lagu soo koobi doono 3 shirkadood. Macnaha marka la leeyahay shirkadahaas oo 12 shirkadood ka koobnaa, ayaa waxaa dib la isugu soo celinayaa 3 shirkadood inay noqdaan, taas oo iyagana hawsha u fududeynaysa, amniga iyo maamulkana hawsha u fududeynaysa. Dulqadeena xoolaha lagu jadeena u taa yahay. Qodobka labaad, dhammaan gaadiidka magaalada Kismaayo laga fiiqi doono bacda madow ee loo yaqaano Bersonka, muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 12-aad, kuna eg 16-ka bisha 12-aad 2020. Saddex, dhammaan gaadiidka taargadooda la hubinayo, laguna xiri doono dhammaan taariikhdu marka ay tahay 19-ka bisha 12-aad 2020. Afar, si buuxda loo howlgeliyo 30 xubnood ee taraafikada ah. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in 24 saac hal mar la kulmo, taasoo lagu heshiiyey 12-ka barqanimo maalin kasta. Intaasu waa amaawurtii ka soo baxday shirkii golaha xukuumadda amniga ee dowlad goboleedka Jubaland oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Waxaanu aad iyo aad aanu ugu sii adkaynaynaa annaga oo shacabka reer Jubaland, ganacsatada, bulshada nooc kastoo isugu jiraan, inay yihiin dad u dhaga furan una qalbi wanaagsan in ay fuliyaan nidaam kasta iyo qawaaniin kasta oo ay soo gudbiso golahooda xukuumadda, annaga og in ay daacad u yihiin mar kastabana ay danaynayaan sidii jirtaankooda iyo dowladnimadooda ay u ilaashan lahaayeen. Fadlan, waxaanu ku codsanaynaa in qodobadaas halka wareegtada ku soo baxday ee ay golaha amniga dowlad goboleedka Jubaland ee golaha xukuumadda ay qaateen sida ay tahay inay u dhaqan gasho, iyadoo ay ka bilaabanayso taariikhda dheedka ay ku egtahay, ka bilaabanayso iyo dheedka ay ku egtahay. Qodob kastana aanu jecel lahay in loo hubiyo, loo dabagalo, looga taxadaro sida uu u fuliyo barnaamijkaasi, sida uu qoraa inuu u fuliyo in kaleeto. Zakariya Cusmaan Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar. Xubno ka tirsan wasaaradda amniga ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen wafdi ka socda midooda Yurub. Abuukar Cali Maxamed ayaa sii dheeraynaya. Xubno ka tirsan wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay wafdi ka socday midowga Yurub. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Maxamed Cali Xuseen iyo wafdi ka socday midowga Yurub ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay, waxaana ka mid ahaa qorshaha waxqabadka ee sanadkan 2020, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxa ka qabsoomi waayay iskaashiga ilaalinta xeebaha, amniga, kahortaga burcad badeeda iyo arrimo kale, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cali Xuseen. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga maanta waxaa soo booqday wafdi uu hogaaminayo Mr. Jack Oakman iyo wafdi ka socda European Union-ka, kuwaas oo qaabilsanaa qaybta maritime security-ga iyo waxyaabaha ku saabsan xeebaha. Wafdigaas ayaa maanta waxaa ku qaabilay xafiiska xarunta wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda Mr. Maxamed Cali iyo la taliyaha wasiirka xagga amniga Mr. Axmed Maxamed.
waxaan ku wada hadalnay wufdigaas maanta oo noogu yimideen booqasho noogu yimid xarunta wasaaradda waxaan ku wada hadalnay arrimaha ku saabsan maritime police unitka booliska ilaalinta xeebaha iyo coast guardka soomaaliya iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii hore aan qabsoomin iyo waxyaabaha loo baahan yahay sanadka soo socda ee 2021-ka in aanu usii diyaar garowno waxaa kaloon ka wada hadalnay iskaashigii hore u jiray ee dowladda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda amniga ee ku saabsanaa qaybta securityga iyo amniga iyo european unionka golaha european unionka qaybteeda iyo ukaabka ee qaabilsan soomaaliya waxyaabaha iskaashiga ah ee loo baahan yahay in laga wada hadlo oo laga kaalmeeyo dowladda soomaaliya digaasu maanta ay kale aan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira iskaashiga ilaalinta xeebaha ee ku saabsan sida hubka iyo soo gelinta daroogada iyo waxyaabaha lamidka ah oo ay ka mid yihiin qashinka lagu daadiyo badaha lagu daadiyo soomaaliya midowga iyo hay-ado kale waxa ay markaasi qayb ka yihiin hay-adaha dhinaca amniga ka gacansiiya soomaaliya waxaana kulankan uu imaanayaa xilli dalka uu galayo xaalad doorasho dhammaan hay-adaha amnigana ay isku diyaarinayaan sugidda amniga guud ee goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha u t v ga city magaalada jowhar maamulka magaalada gaalkacyo ayaa waxa ay ka wareemeen weerar ka dhacay magaaladaasi cumar guux ayaa mar labaad sii dheereynaya gudoomiyaha degmada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi kuwaasi oo looga gol lahaa dabagelidda weerar subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay halkaasi gudoomiye cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale oo shir jaraa'iid ku qabtay gudaha degmada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii saaka halkaasi ka dhacay khasaarooyin kala dubanna geystay saakay abaara saddex saac iyo bar saddex iyo tobankii bishii labiyi tobnaad waxaa shaqaaqa ka dhacday eeriyada dowladda hoose shaqaaqadaas oo ahayd dhagar qabaryaashii ummadda soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eeriyada dowladda hoose meel ah la geliyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada gaalkacyo ilaahay waa ka badbaadsha dhammaan wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaaray ma jiraan garaafooyin buu ku aruuray alxamdulilahi rabbilcaalamiin talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada gaalkacyo lagu adeegayo waxaan leenahay shacabka soomaaliyeed meel walba joogaan reer galmudug gaar ahaan degmada gaalkacyo dhallinyarada la khalday ee la yidhi aabbihin iyo hooyadin soo dila ee dadkan aqrabada loo la dhashay waxaan leenahay walaalayaal waa la idin khalday in la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadin aa soo dishaan xal ma aha shacabka reer galmudug gaar ahaan degmada gaalkacyo waxaa leeyahay hagartaas la soo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay ilaahayna wax dhibaata naguma yeelin ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba wax garaafooyin buu ku ekaaday alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilahay baa ku mahadsan mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood aabbahood hooyadood ay daadiyaan waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari soo ku soo xirtaan ama qof ajaakad usoo gelisaan rabo inay kugu noqomayno waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno cumar guux raadiyaha iyo t v ga city jowhar haweenka maamulka galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka socda halkaasi maahir tawakal ayaa sii dheeraynaya haweenka magaalada dhuusamareeb ee gobolka mudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaado ka taagan deegaano hoostaga galmudug gaar ahaan galgaduud haweenka oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka ee mudug ayaa waxaa sidoo kale tacsiya loogu diray ehelada saraakiishii lagu laayay inta u dhexaysa guruceel iyo balanbal oo ka tirsan mudug
habeenka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ay muhiim tahay joojinta colaadaha qabaailiga ah ee ka socda qayb ka mid ah mudug. Waxaan tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii oo anaga aan ka midnahay ay ciidamadaas ka geeriyoodeen ciidamadii qaranka, ciidamadii galmudug, dhammaan shacabweynaha reer galmudug dal iyo dibad intii jirtaba. Waa uga tacsiyeynaynaa tacsidaas ururka weynihii haweenka caasimada galmudug haddaan nahay waxaan leenahay innaa lillaahi waa innaa ilaahi raajicun innaa lillaahi waa innaa ilaahi raajicun aan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo insha allahna waxaan rajaynaynaa dadkii falkaas geystana insha allah dadaal badan iyo juhdi badan in lagu bixiyo haddii ilaahay idmaan rajaynaynaa. Ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad meel kasta ay joogaan, khaasatan waxaan ugu baaqaynaa reer galmudug nabad. Ururka haweenka waa ka xun yahay, hooyooyinku dhan waa ka xun yihiin, anagu hooyooyin baan nahay, diyaar uma nihin. Wiilkii dhinto oo wiil Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka dhimanayaa hooyo, wuxuu ka dhimanayaa xaas, wuxuu ka dhimanayaa caruur. Daafaha dhan oo galmudug dagaalo ayaa ka socda, dhammaan dagaalo ayaa ka socda. Dagaalkaas waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Hooyooyin ayaa nahay, anagu waxa weeye daqnasho gooniya ayaa nagu jirta, hooyooyin baan nahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dambe waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiyo, war Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa saraakiishii lagu laayay qaranka oo lagu laayay gurceel iyo balanbale intuu dhexaysa oo sida xun loogu laayay. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa haweenkii laga dilay iyo caruurihii iyo eheladii aan anagu ka mid ahayn. Ilaahay sharta qayr ha noogu bedelo, dhibka Ilaahay naga dulqaado. Waxa waaye tacsidaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaas nooga ekaato, iskartaas saraakiishaasna Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Kuwii dilana waxaan codsanaynaa ee sida iyo xushnimada bahalnimada ah ku dilana in gacanta lagu soo dhigo, sharciga Islaamkana la mariyo. Maahir Cabdi Isxaaq, Radio ITV City, magaalada Jowhar. Kulan wadatashi ayaa magaalada Muqdisho ugu furmay guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal ee heer maamul goboleed. Zekilof ayaa sii dheereynaya. Shir u dhexeeya guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kaasi oo loogu hadlayay sidii laysu waafiqi lahaa sharciyada shaqaalaha rayidka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Aamina Maxamed Faarax, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Galmudug iyo guddoomiye ku xogaanka shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waan rajaynayaa in aan uga hadli doono saddexda maalin oo isla joogna haddii Ilaahay idmo qodobo waxtar u leh deegaanadii aan ka nimaanay iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ee jooga. Wada shaqaynta guddiyada shaqaalaha rayidkaana aad ay muhiim noogu tahay. Horena way u jirtay inay sii jiri doonto, waqti badanna aan wada qaadan doonana waan rajaynaa insha allah. Shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay astaan u tahay. Sababtoo ay tahay waxaan maanta ka kooban lahay dhammaan gobolladii Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed oo shirka furay ayaa ka waramay ujeedka shirka. Waxa uuna sheegay in go'aano wax ku ool ah ka soo bixi doona shirka. Ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha taagan sida aan ugu gudbi lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada saddexda maalmood ee shirkan uu noo socdo. Kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017 ilaa iyo 2018 oo kulanka sanadkan ugu dambeeyay ku galnay kulamo fogaan araga. Waxyaalaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadidoodu waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dowladda ah see lagu heli karaa, see mabaadi aan isku hor imaanayn ku heli karaa oo horumarsan oo la jaanqaadi kara dunida inteeda kale. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jawhar. Warkii Raadiyaha Telefishinka City Jawhar xaruntiisa waa nagaynta warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo daacada halka kaamiradii farsamada ka qaabeynaya saaxiibkii Cumar Buux. Warkan kiis xiga sida ayuu isma dhaafay.